هذا دوني سنة نجمد نقطان دخل كنجيبه وحين كسينينا دخل كودي بسوق عتين لقد يهان نقطة قرال كيهان نقطة دكان كيهان نقطة دخل كي أمداس أمدني ما هذا مرنا سورة قل ما نقوله هيب تد إنه هجاجو هدي آدم دخل آت كلا دخشان وآت سميسان أيسن هيدن هل كان وقت ياتر كقرن كصوماليا وحمان تسير رسمية وقفر مي بندق عرويت كمقدشو بوك فاير وسدح مال كسعون دونا تياتر كقرن كيادو السنة كان ويا هاي السنة كي تضباط اللي قو قبتو مقاليدا مقدشية عاصمة دا صوماليا بندق عرويت كان بواكتا وحان هل كان بواك كالدوان كسو بندقاي قليل ليدا صوماليات او بواك نوعية كالدوان له هل كان كسو بندقاي مناسبة الدافوركا بندقان وحكا سوق يبقى مسؤولين كتر سن دولة دا فدرال كصوماليا او وقوه الرئيو kusimaha ra'iisul wasaara hukoomada Soomaaliya ahna ra'iisul wasaara ku xigeenka hukoomada Soomaaliya Saalax Ahmed Jaama wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiirka qorsheynta xilibaano iyo abwaano iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan kama reebin qalinleyda Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa madasha daafurka bandhiga Muqdisho Book Fair ee halkan oo ah tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed maanta si rasmi ah uga furmay mas'uuliyiin kala duwan ayaa madasha ka hadlay iyagoo sheegay in tani ay tahay tallaabo wanaagsan oo horumarineed oo dhanka aqriska iyo qoraalka oo dadka Soomaaliyeed loogu soo bandhigayo markasta oo bandhiga noocaan oo kale uu dhaca anigu waxaan ahay dadka ku taxan oo imaado oo buugaag badan ka gato si mararka qaarkood anagoonan fursad u helin buugaagta qaarkood ama inaan aragna amaba aanan si un ugu faa'iideysano bay waxay noo fududeysaa in meeshaan oo kale inta lagu arko qoraayaalkii ama buugaagtii aan hore u akhristay in halkan lagu kulmo platform kan marka faa'iido soo leeyahay horta aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa dhanka kaleento buugaagta qofka inuu buug qoro doonayo ama rabo waxaa ka horeysa horta inaad buug akhriyo tahay oo intaadan wax qorin wax badan inaad akhrisid markaasay waxay ku fududaanaysaa maadaama aaraa tiro badan fikrado tiro badan aragtiyooyin adiga kaa maqan ama si kale loo dhigay ama sidaad u aaminsaneed si ka duwan loo dhigay markaad akhrisatid oo ay maskaxdaada ballaarato baad adiguna waxaad fursad u helaysaa inaad buug qori kartid qofka iska ma qori karo isagoo aanan si aad ah wax u akhrinin soo marka waa dadka wax qoriyaasha ahna waan hubaa inay dadku ugu faa'iideyn doonaan laakiin dee anigu buugaagta aad aan u akhriyaa dadka jecel markasta inaan akhriyaan ahay madashaan waxaa jooga markaan wariyaal Soomaaliyeed anigu baahda saxaafadan ka soo galay oo warkii intay ku daaleen markaan qoraal u baxay oo buugaag wata oo hareeri ugu horeeyo xaraare ugu horeeyo saaxiibkii halkan fadhiya kuwo kale oo odayaasheenna hore aan daba socono bari samaadkiina waa joogaan marka waxaan leeyahay baahdeenii hadalka hadaad ugu yidhiin baah qoraalaha ku soo biiray oo iyagana waqtigooda ka faa'iideysan doona qoraalku wuxuu qayb ka yahay waxyaabaha dadkeena garaadkiisa iyo caqligooda oo kobciya waana madalada aan I think aan aniga aaminsanahay inay wax badan ku soo kordhin doonaan markaad u fiirisid halkan aniga dadka aan maanta toos u bartay ee aan qoraalkooda keliya baran akhrisan jiray oo la xiriiri jiray anoonan arag ay madashan ii suurta gelisaa tusaale u ah in dadka Soomaaliyeed weli wasaaradda waxbarashada ugu horeysa in la joogteeyo ay mudan tahay haddaad doonaysaan inaad naga mid noqotaan dhaxalka nageeba waxaan ka siineynaa dhaxalkoodii bay soo qaateen luqaddii ha noqoto qoraalkii ha noqdo dhaqankii ha noqdo dhaxalkii ummadaas ummadnimadaada marna suuragal ma noqonaysa heebteed inuu hagaago haddii aadan dhaxal aad kala dhaxashaan oo aad samaysaan aysan helin annagu ummad ahaan Soomaali hadaan nahay qoraalkii ugu horeeyay ee dadkeena soo gaara waxa uu ahaa Qur'aanka Kariimka ee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu soo dejiyay qoraalkaas wuxuu noo sameeyay hayb weyn inaynu ka mid noqono ummad la yiraahdo ummadda muslimiinta oo balaayiin qof ah oo aan af garanayno isku si aan u tukano salaamu calaykum markaan dhahno noo jawaabayo haybtaas waxa inoo sameeyay qur-aankii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo qoraalka ugu horeeya un qof soomaali ee laga hayo uu yahay qoraalkaas ee qur-aanka kariimka ah waa dib dhacnay anigaaba soo gaaray
iyadoo dadka la barayo farta ba ta ja la barayo 1907 iyo 2 waa 50 sano oo hadda hal lagu daray sida aan u maleeynaayo ugu dambeyn raisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaama ayaa qodobad dheer halka ka jeediyay waxana uu sheegay ahmiyadda uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed in ay fahmaan waaqta halka lagu soo bandhigayo iyo sidoo kale tuduucda waxyaabaha ku qoran muhiimna ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay cashar badan ka qaataan wiilka dhalinyarada anigu book fairkii u horeysan tagay habeen baan waxa tagay meel readers club la yiraahdo oo Hargeysa ku taal wiilal Soomaaliyeed iyo habla yaryar baa waxay la yimaadeen qurbahaas aan ka imid markii hore mid yiri waxaan soo cilmi baaray xisaabta quraanka ku jirta xisaabta iyo sir ay quraanka ugu xusan tahay waa wiil yar 19 jira mid yiri wax kalaan soo cilmi baaray halkaas ay ku soo bandhigeen dhaqankaas in wax la qoro ahmiyad weyn buu ku fadhiyaa laakiin dhalinyaradii hiil bay u baahan yihiin de horta hiilkii waxaanu ka soo bilownay nin qoraalka iyo qalinka wax badan ka garanayaan wasiirka waxbarashadeeda ka dhignay hadduu isagu idin anfici waayo cid kale oo idin anfacaysa garanba mayno waxaan kaloo mar kale rabaa inaan ku noqdo kobacii dhaqaale ee aynu samaynay warshadihii la aasaasay iskuulladii la dhisay buruugtii la furay dowladdii hore waxaa kaliya suurto geliyay wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo qalin iyo bug inta loo dhiibay la baray wax ka duwan in hasha la daba joogo maanta mar kale ayuu dalkeenni dib u curanayaa khawaarij baynu iska kicinaynaa dhaqaale inaynu dhisnaynu rabnaa da'yartu inay shaqo heshaa la rabaa waxaasoo dhan waxaa ka horeyn doonaa dooda qaran faarxaba wuxuu aad ugu celceliya haybteenna qaran maxay noqonaysaa war dooda qarankana uu yeelanayo ma laba nin oo laba zuug wataba ka doodaya mise laba qof oo Soomaaliyeed oo laba qalin wata Cabdiqaadir Maxamed CBA magaalada Muqdisho